guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa iyagoo ka hadlay muran ka dhashay boosubneeye mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo dhawaan geeriyooday oo ay isku haystaan siyaasi Xuseen Axmed Cabdiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadan iyo sidoo kale wasiirka ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo kala saari kari waayay labadaasi siyaasi ayaa waxay sheegeen inay u gudbinayaan dacwadaasi maxkamadda sare ee Soomaaliland gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaanu halkan ku haynaa dugmidkaasoo aad website-kayga ka heli doontaan oo uu seexay gudoomiyihii komishanka ee waqtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Adami shaambadii xarunta komishanka leh astaantii komishanka leh seexii gudoomiyaha leh oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeelgaarka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishanku inuu kaalinka 13-aad uu ku jiro Xuseen Axmed Cabdiid Warsame oo haysa 3,918 kaydka sanaadna ahaa waxa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3,986 haysta kaydka lixaadna ku jira shaambadana waad aragtaan way wada shaambadaysan yihiin waa lixdii gobolba waa dugmadkaas taas wuxuu ka soo baxay komishinkii markaa joogay waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyeysay oo iyadana aad shaambadeeda arkaysaan waxay soo rasmiyeysay sidii ay u qorayd waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu haysto 3,981 Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu haysto 3,986 kaalinka lixaad uu ku jiro iyaguna sidii bay ku ansixiyeen waxay noqotay markaa in komishanka hadda jooga iyo maxkamadda hadda joogta ay isu gudbiyaan laba hay'adood oo sharci ah waa labadii hay'adood ugu sareeyay ay isu gudbiyaan si official ah inay maxkamaddu iyada go'aanka ugu dambeysa leh ma laha komishanku komishanku wuxuu soo daayaa natiijo kumeel gaar ah waxa rasmi ka dhigta waa maxkamadda komishankan iyo maxkamaddanuna may joogin laakiin documentskii baa yaala documentskii markaan u dirnay waxaan maxkamaday adaa go'aanka ugu dambeeya leh waraaqaan isweydaarsanay taasuna weli way socotaa oo way soo socotaa waxa kale oo dhacday in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad labadooduba laba warqadood oo dacwada labada kayd ee midna iyo kaydka shanaad midna yahay kaydka lixaad uu mid kastaa dacwo soo qortay Maxamed Muuse Abees waa taa dacwadiisa isagaa ku seexan waxaan u leeyahay anaa leh Xuseen Axmed Cabdiid wuxuu soo qortay anaa leh labada dacwana waanu haynaa markaynu intaa ka tagno komishanku wuxuu markaa la xidhiiday isagoo dacwadan labada xubnood eegaya qaladka yimi 13 sanadood ka horna eegaya wuxuu la xidhiiday maxkamadda Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.